xildhibaanada xisbiga jamhuuriga aqalka wakiilada mareykanka ayaa lagu wadaa in todobaadka soo socda ay qaataan fadhigii ugu horreeyey ee laga hadlayo xilka qaadista madaxweynaha mareykanka joe biden maadaama ay haystaan aqlabiyadeed aad u yar oo arrin aad u adag inay maal mariyaan xubnaha xisbiga jamhuuriga mooshinka ka dhanka madaxweynaha mareykanka joe biden kaasi oo haddiiba ay ansixiyaan ay maxkamadeyntiisu ka dhacayso aqalka sare ee sanadka guddiga kormeerka ee aqalka wakiilada ayaa la filayaa inay khamiista dambe la faguraan eedaha loo jeediyey biden ee ku aadan in uu si qaldan u adeegsaday xilkiisa xilligii uu ahaa madaxweyne ku-xigeenka mareykanka isagoo taageero u fidiyey ganacsiyada shisheeye ee wiilkiisa hunter biden xubnaha xisbiga jamhuuriga ayaa sidoo kale ku eedeeyey biden inuu adeegsaday xafiiskiisa in uu xidhiidhiyo dadaaladaas iyo inuu ka ilaaliyo wiilkiisa in baaritaano lagu sameeyo guddiyo kala duwan oo ay hogaaminayaan xisbiga jamhuuriga ayaa muddo bilaah waxay siyaabo kala duwan u baadheen eedeymahaas hase ahaatee may helin caddeymo ku filan oo taageeraya sheegashooyinkooda jerry nadral oo ah mudane ka tirsan xisbiga dimuqraadiga islamarkaana xubinkaha guddiga garsoorka ayaa sheegay in xubnaha xisbiga jamhuuriga in ay lacago badan oo ay leeyihiin canshuur bixiyaashu inay u adeegsadeen baadhisyo kala duwan oo sal iyo raatoona lahayn kuwaas oo kanan ah biden iyo qoyskiisa. Bisharo bisharo inagoo ka jawaabayna baahida macaamiisheena waxaan ugu bishaareynaynaa in IBS Mobile Banking app lagu soo kordhiyey adeega cusub. Adeegyada cusub ee aan soo kordhinay waxaa ka mid ah Local Bank Transfer. Adeegan waxa uu kuu sahlaynayaa si fudud oo degdeg lacag ugu diri kartid dhammaan bangiyada dalka adigoo isticmaalaya taleefankaaga gacanta. International Bank Transfers. Adeegan waxa uu kuu sahlaynayaa inaad lacag u diri kartid bangiyada dibadda gaar ahaan kuwa dalka Kenya adigoo isticmaalaya taleefankaaga gacanta. Mobile Money Transfers. Adeegan waxa uu kuu sahlaynayaa inaad si toos ah lacag ugu diri kartid adeegyada lacag dirista mobilada sida M-Pesa, Airtel Money, and Telkom. IBAN Information. Waxaad si fudud ugu ogaan kartaa IBAN nambarada koontooyinkaaga IBS adigoon tegin xarumaha bangiga. IBAN waa nidaam caalami ah oo heshiis lagu yahay, kaasoo aqoonsi siinaya koontooyinka bangiyada una fududeynaya macaamiisha inay ku diri karaan laguguna soo diri karo lacago kala duwan. Facility Information. Adeeggan waxa uu kuu sahlayaa inaad si fudud ula socon karto macluumaadkaaga la xiriira maalgelinta iyo deymaha, kana ogaan karto dharaaqyadaadii ugu dambeeyay ee lacag bixinta iyo xilliyada lacag bixinta. Ku maamulo xisaabtaada sida kuugu habboon adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Ku dooro sahlanaan, degdegsiimo iyo ammaano. Kala soo dag Google Play ama App Store-ka. Ku xirnow IBS Bank.